او بخيلو ونك يا وش تكونينا يا او عوادنا دد ملهم يقص طل ملهم يا بخيلك خوفك كلي او ميل كسلو وحنت اسواي بكوز واسكو كان واستاهله بخيلك لو نوع واي نوع اخليا ليه نوع نتبال واي نوع كو او اخليا ليه كا ددك وا دمي ددك وا رفادي ددك مورونو اسله اسكرويه مخايا اسكراعيسين العق ما بحناي شنيما اسكراعيسين واخ ما كبحاي حدينو ها عيله كالي ارق دركا يكبتو او جرو halka ba law kun baan ka soo bixinaa adina sanadkii dhana law kun baan ku shaqeynay ciil maano markii dhahdina ka lacagta bixi waxa ku dhaha boorsadi baawarka ku soo imaa mise guri kaas ina la qabto xeebta akhliga laga dhawaa xeebta akhliga nooc lama ku soo heri oo akhliga emirka ah dabaalka adduun wax mu ku hayso aakhirna wax mu ku hayso usum iskuroono dadkiis mu uroono diriskiis mu uroono ilmiis inaagtiis mu uroono waxa umaleeya dabaalka lacagtan la aruurinaa markii la dhinto khabri la galay markii u soo dhintane ilmihiis koo kamid ah oo xaasid oo ilaa cirka sooridi aan lacagtaas dhan ku dhiilaa dadkan amal noocan ah daawadood wax waa inaa la baabi'i sun barbar la keen lagu shugo mise cuntadood iyo cabitaankood inaa sun lagu daro saan inta lagu dhaaf uu kale isdhadhilaayin waa badalayin bakhiil caduu wallah zaka ma bixinaay sadaqa ma bixinaay zab kaso usaa taagan usaa suran calan camal tacsiya ahaato aroos ahaado nikaax ahaado alcazmu mis alcazmin usaa cal camal suran maat iti dhahdid kaali diriskaaga sadaq u baahan ma bixinay kaali iti maad dhahdid zakat isku soo bixi telefoonka kaa xirana kaas maxaa kirabtiin bakhiil hadda waxaa jira oo fresh ee 2019 bakhiilnimada iyo damsaasnimada isku darsaday gurigaa kuu imaana gurigaa kaa wadanaa mise shaqadaa kuu imaanaa shaqadaa kaa soo wadanaa usaa makhaayad kuu geynaa makhaaya waxaa lagu geynaa v i b ah halka tiisho afka lagu titiranaayo 120 baan waay makhaayadaas markii la aado caloosha la buuxiyo hayaa lagu dhaha abo wax ma dhiwaayo sadaq aku ahaado calooshiisa u buuxis laakiin ciil waxaa ka imaana adigu usa markii isla istaagtii masawir isla gashiin adaa refuji lagu dhaha adaa maskiin ah ka buuxa uu jiraa 2000 baa ah bis waaye kuwaan la baabi'i waaye dacas lagu tumo dacas